waxa aan jecelahay in aan wax kaa weydiiyo arrinta somaliland waxaa jirta waxa la yidhaahdaa maxamed faarax ciidiid waxa uu la ogolaa s n m in ay goodo oo waqooyiga soomaaliya ay goodo wax xidhiidihii adiga iyo s n m maxaynaga dhexeeya arrintana maxaad ku odhan lahayd walaal dad ummadda waqooyi degan waa ummad soomaaliyeed iyagoo soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26 June 1960 xornimo qaateen iyagay ahaayeen kuwii midnimada ee koonfur iyo waqooyi isku keenay dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda soomaaliyeed danaha ummadda soomaaliyeed waxaa ka keenay in ay ka baxaan ku dhawaaqaan goosasho waa dhibkii loo geystay waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay cadaalad darro ayay tirsanayaan way ku dhacday weliba ma tirsanahayaane mid cad baa ku dhacday burbur baa loo geystay naf iyo hantiba niyadoodii baa la burburiyey maantay marka ma taallo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan waxay hadalku taallaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo ma garanaysaa cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa wada hadallo loola furi lahaa oo dood loo furi lahaa oo markaas dooddaa ka bacdi waxaan qabaa in la gaarahayo yacni xal inta arrinta in laga gaarahayo ma qabo in la brobokaareeyo ama la daandaansado ama xumaan loola tago ama dagaal loola tago waxaan qabaa in arrintaas si qabow si wanaagsan oo sharaf leh si ma garanaysaa aqliya loola sheekaysto loola doodo loola maaragtay haddii la kuu roon yahay la isku aqli celiyo ma garatay.